السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمان دا وذياشين الشرفتا يقيمها له ملو البدع عالم كأدنا قد داونا يسان كسو لواذا وراركي يقدم بيي اي حجك سنة كان إلا بدكون إيو اللبا إلا باتنك داد بدن أي وحا أي نغور دوريين حالات دا حجك سنة كاني لبدكون إلا بإلا باتنك إسلام مركز سنة كؤادن بش جولاي إيا بش أنهاتن أن كجرنو أقل كيدا أنت بدن أجنسية شكوية لو ودن كان إنجليز كأي وحا إي ديارين جيرين باقي جيو أي وطالق قلان داد كحجي دا أي مركز سو حجنيسان labada sano ee ugu dambeeyay ayaa gabi ahaan caalamka wadanka Saudiga waxa uu joojiyay in laga soo xajiyo xaaladda dhanka covidka darteeda sanadkan oo la filayay in maadaama malaayiin qof oo caalamka ku nool ay tilalkii ay wada qaateen isla markaasina ay filayeen in ay soo xajiyaan ayaa ilaa haatan dawladda wadanka Saudiga waxa ay si rasmi ahaysan u ogolaaleen ajansiyaashii dibadda إن أي مركزي دتك عمرذا أي مركز حجك أي مركز إيجيان أرنت أنا يا وحاي كنتي كدب مركي دولة ودن كسعودي كأي كل واقين إن أي مركز استعمال الدولة السيستم عصب أو في أونلاين سدع عمرذا أو كلا أو خفك أي أفضلين يان إن أصلا أبهن إن إيجنسي مركز مسؤول كنخذه arintan ilaa xiligi ay markaasii dawladda wadanka Saudiga ay qorshaha noocaan ay bilaawday ayaad waxaad moodaa iyaga ba Saudiga in ay haatan u suurtagelin systemkaasi cusub oo xajka lagu aadayo xiligi hore agency-ga waxa uu sameen jiray hoteelada ay diyaarin jireen kadibna transportation-ka waxa la wixii markaasii qofka xajiga looga baahan yahay ayay sad upgrade jireen لكن ساعتن واحد مو داما داما لجير وحوالي بو أونلاين أي كدقيا تردنا أي آدي آد ويريين أو سنة كاني لبادكون إي لبي إلا باتنكا لا أي حاجين دونان أو كلية هل مليين أو قفود أو بقول إيا كنتن كن أو قفود أي سعودي أيهين warku ugu dambeeyay ayaa waxa ay sheegayaan in ay dawladda Saudiga ay go'aan ku gaartay in ay iyaga baggage ka si rasmi ah u sameeyaan doonaan isla markaasina online ay ka dhigi doonaan wadamo badan oo qaarada Yurub ku jira iyo wadanka Turkiga ayaa runtii arintani aad iyo aad kaga biyadiidan isla markaasina aan ku faraxsanayn habka ay dawladda wadanka Saudiga ay waxay u wadaan wadanka Ingiriiska ee aan ku noolnahay ayaa inta badan tiradii hore ugu talagaleen ayaa waxay ahayd 36 kun oo qofood in ay markaasii halkii hore ee 70 kun ama 47,700 loo ogolaan jiray dadka qaarada Yurub ka xajinaya laakiin arintani waxaa bedelay tiro intaasii aad iyo aad kaga yar xilligii uu markaas arintan ay bilaabmaysay ayaa dawladda Saudiga waxay sheegeen ilaa 36 kun oo qofood oo muslimiin ah oo qaarada Yurub siiba wadanka Ingiriiska loo ogolaaday laakiin ilaa maalmihii ugu dambeeyay ayaa waxaa la sheegayaa 6,300 ilaa 12,600 oo qofood oo kaliya in loo ogol yahay ogolaashadaasi waxaa ka daran runtii dadka walwal weyn ku haya habka markaasii qofka online-ka uu xajka ugu buuxsanayo waa dadka da'dooda ay markaasii 65 ay ka yar tahay inuu qofka markaasii ugu horeyntii uu ogaado diyaaradda kaliya oo la raaci doona in ay noqoto Saudi Airlines oo runtii dawladda Saudiga ay sheegtay in diyaaraddaas oo kaliya la ogol yahay in markaasii lagu safro oo xajka lagu aado arintaas waxaa ka sii duban oo kale in qofka uu markaas u isticmaali doono OTP sida habka lacagaha transaction-ka caalamka loo sameeyo wadankan Ingiriiska lacagtu waxa ay sheegeen in aysan ka yaraani doonin waa dawladda Saudiga 12,000 oo banka lacagta wadankan Britain waa 12,000 oo ku dhan oo banka lacagta wadankan Britain waa halkii qofood oo kaliya sidoo kale waxaa su'aal weyn ah bangiyada ama bunuqda waaweyn ee wadanka Ingiriiska ma ogol yihiin in lacag 12,000 oo pound ah si aad markaasii transaction aad u sameeyso ama si aad lacagtaasi wadanka Saudiga aad markaasii ugu darto runtii arintaasi aad iyo aad ayuu adag tahay in bangiyada wadanka Britain aad 12,000 oo pound hal mar aad markaasii
aad ku shubta application. Haddii xaaska ay kula socotana waa 24,000 oo pound-ka, lacagta waddankan Britain ma aha lacag aad u yar. Lacagta inta badan waddamada carabta loo diro dowladda waddankan Ingiriiska aad iyo aad ayay u kontroolaan, oo waxaa la doonayaa lacagtaasi halka ay ka soo gashay waa lacag aad u tiro badane. Sidoo kale arrimaha welwelka weyn dadka ku muujinaya waxa ay ka mid yihiin in systemka loo isticmaalay uu yahay everything be online. Applicationka online baad ku buuxsanaysaa, lacagta online baad ku shubaysaa, adigoo intaas wada oo warqada markaasi ay kuu soo gudbiyeen ayaad halkani ka dhaqaaqaysaa. Garan maysid hoteelka aad degayso, dadka aad la degayso. Qololkana waxay yidhaahdeen 2 qof ka badan laguma seexan karo, waa dowladda Sacuudiga. arrimahan oo idil waxa ay halkaasi ka saarayaan ajansiyaashii tirada badnaa ee markaasi ka shaqaysan jiray in ay bulshada caalamka islaamka ay u fududeeyaan arrimaha xajka, maadaama tiknolojiyadii ay aad iyo aad u kacday, isla markaasina ay dowladda Sacuudiga isku dayayso in ay la jaanqaadaan tiknolojiyadan cusub. ay runtii wax weyn ay arrimaha xajka ay ka bedelaysaa. arrimaha dhanka dhaqaalaha ayaa ugu daran, 12,000 ayaa ugu yar ayay yiraahdeen lacagta lagu baxayo, 12,000 oo baan ayaa ugu yar. Waa xilligii la dhahayay in xajka uu noqon doono xujo ayaa haatan moodaa in ay bilaabatay, isla markaasina dad badan oo jeclaa inay soo xajiyaan sanadkan 2022 ayaa runtii riyadooda waxaa laga yaabaa in ay ku hakato lacagta tirada badan ee markaasi via online-ka lagu dhiibayo. xilliyadii hore, qofka inta uu lacag iska aruursado ayuu ajansiga cash iskaga dhiibi jiray, ajansigana isaga markaasi awood u lahaa in lacag cash badan oo markaasi bangiyada waaweyn ee waddankan Ingiriiska ay ku shubaan. laakiin halka arrintaas marka ay ka baxday, waxa ay noqotay in qofka iyo Sacuudiga siiba arrimaha diinta iyo xajka qolooyinkooda in la iskaga dhexbaxo, oo markaasi ay noqoto mid keliya ee markaasi dadka ay ka faa'iideysan karaan. sidaasi darteeda waa arrin absolutely ay walwalkeeda ay mudan tahay, isla markaasina ay markaasi culays weyn ay ku sameynayso malaayiin muslimiin badan oo markaasi la doonayay in ay ka qayb galaan xajka sanadkani 2022. mar waliba waxaan isku dayi doonaa inaan idin soo gudbino wararka ugu dambeeya ee xajka, oo aan filayo in dad badan ay naga wardhowrayaan. dad badan ama ajansiyaal qaarkood ayaa lacagtii hore u qaatay, isla markaasina dadkii lacaga deposit ka dhigay, taasi oo runtii hore aan kaga dignay in aysan dadka aysan ku degdegin in ay lacagahaasi dhiibaan ilaa iyo dowladda waddanka Sacuudiga ay go'aan cad ay markaasi ay ka gaarayso arrimaha dhanka xajka. aan isku soo duuduube, maanta ay taariikhdu tahay 5-da bisha 6 ee sanadkani 2022, arrimaha xajka oo runtii dad badan ay su'aalo naga soo weydiiyeen ayaad moodaa inay iskugu soo afjarmi doonto in Sacuudiga uu go'aan uu ku gaaray in lacagaha viisaha xajka wax waliba ay via online ay ka dhigi doonaan. lacagta ugu yar ee markaasi lagu xajin doono sanadkani 2022 ayaa waxa ay noqon doontaa 12,000 oo pound-ka lacagta waddankan Britain. waa lacagta ugu yare laga yaabo in ay lacagta intaasi ay kasii korodho. tirada ay dowladda waddanka Sacuudiga ay waddankan Ingiriiska ay haatan u ogolaadeen ayaa tiro aad u yar, ilaa 3,600 ilaa iyo 12,600 waa inta qiyaasta ee haatan la filanayo. xilligii hore ilaa 38,000 ayaa loo ogolaa, laakiin haatan Sacuudigu waa ay diideen maadaama 1,000,000 oo qofood ay kasoo qayb galayaan. arrimahan oo idil siday doontaba ha ahaatee, waxaan isku dayi doonaa in aan isha ku hayno maadaama xajka uu yahay aakhirka bishan ahaatan ku jirno, isla markaasina la ciidaysan doono horaanta bisha July ee sanadkani 2022. wararkan oo ah wararkii ugu dambeeyey ee maanta wasaaradda diinta awqaafta ee Sacuudiga ay soo gudbiyeen ayaa waxa ay sheegeen 7 maalmood ee foodan ugu sahaya inay idin soo gudbin doonaan arrimaha xajka iyo xaaladda sida ay markaasi ay tahay.
انت انا وريك ودك كان بريتن اسحابي انا كبحين ما دام بالنت بريتن دي بلوغ لا بندون اسكول ده ودك كان بريتن او مدو تضرب مع المود ارديد ويكون السنيين ان بخرتو يد ودك كان انجليزك تضربات غوردو دي ايا وحلا فيليا ان امتحان دي جي سي اس اي قار كميدا اي ارديدا ان ليفل كديارنيا سي با يير 2 الف ك امتحان دو اي بلا بندونان والدين الصوماليات وحن سجارة وشالية إن ما المها فود نوسا ولا بد بلاد هذا فود نوسا هيسة وبشان جون أن هذا كجورنا يو جولاي أو سكول كل حيد دونه ست ما نذ قد حياة أي دعدونا اتحام كل دون اتحام داس أو أنت بدن أب بدن نوع لو يقان مج مج أو أه معلمين سكول كأي سكول ذي اتحام ذا أي قادم سدوا كل وحن كجور اتحام ذا أي مركز الدولة ذا أي كيانان فضلا والدين تو اسكو ديان اني عرورتودا لحدا ستمان اي فود نوسهي اسكول كو فرن يهي اي واحد برشدودا سيجار ولا سودان ما دام اتحانا كلا دوون لا خاديه وان اي سيجار اسمي ريفيو ريفيو كان وحو كساعديا دبعا لا لا دبعا وكينو اتحانا هات لا خاديه وحي كساعديا اتحانا دو وين الدولده ودن كان انجليزك اي قاديسو والدك مسؤولية دي دين سار وحاوي قلبتي مركا اي سولابتان فضلا عرورتها لسيو وقتي اي وحيكو اقلستان ريفيو اي كو سمايان اي سلا مركا سنة اد ايش اد كو هيسان هديك لو وحا ايمانيسا انو ويلكا اما قبدا دا اي كو دعان اتحانا دا جي سي اس ايغا او اتحان كو اغو مهيم سن اي ودا كان انجريس كا ارديدو اي قلان سيدو كالي ارديدا يير تو الفكا او سنت كفود نوسو هيا iyagana markaasi jaamacadaha aadi doona ayaa waxay galayaan imtixaan aadi aad muhiim u ah oo noloshooda wax weyn ka bedelaya hadii aanan markaasi caruurta isha aan lagu heyn waa kuba GCSE-ga iyo kuba A level ka diyaarinaya sidoo kale arday waxaa jira Betic National diyaarna iyagana sidoo kale aadiga jaamacadaha kala duwan ee waddanka Ingiriiska haddana caruurtaas isha lagu haynin waxaa laga yaabaa in imtixaanadaasi ay ku guuldareystaan ayna u sii fududeyso إن الجامعة ده هو وين؟ وده كان إنجليزكا أي مركز لبعه لغو قري لها أي وين؟ فضلاً وحبر الشدة عرور توا مهم أرضي ألا لا أرضي وحبر الشدة كدعة ودرين سنتين هل كأو مركز نولشة وده كان إنجليزكا أو لغ دجانية سيبا دتك أنت بدن كي متقارد دير أبو عرور تو ده لخد كوباد أي سنة هن لخد وده كان إنجليزكا والدك وإن أي إيش أي كهيان عرور تاسي haddii aanan caruurtaas isha aan lagu haynin siiba dadka Yurubta ka soo galay fadlan waxa dhici doonta caruurta haday GCSE-ga idin kaga dhacaan in ay aad u adag tahay in iskoolada sare ama waxbarashadooda sare ay sii wataan waana culayska ugu weyn ee waddanka Ingiriiska tan ka taagan ardaydi waddamada kale laga keenay oo luqadda aanan garanayn waxbarashadoodana ay liidatay in aakhirkooda ay jidka ay ku dambeeyaan waa xanuunka ugu weyn oho iyo waliba oo Soomaaliyeed ee ku nool waddankan Ingiriiska iyo qaybaha kale ee Yurub ay la ilmeynayso ilaa uu horeeyso waxa naga soo gaartay waxbarashadii oo la fududeystay ayna keensatay caruurtii inay baaba'aan ilaa subxaanahu wa ta'ala waxaan ka baryayna inuu awlaada awlaad saalax nooga dhigo in awlaada culayska weyn oo muddooyinkii dambe aad dareemayso in waalid badan ay ilmeynayaan inuu ilaahay ilintaasi ka yareeyo in caruurta soomaaliyeed jidka toosan uu tuso in waalidka soomaaliyeedna isku dayaan inay noqdaan kuba iyagaba caruurtooda ku dadaala wax weynna tusa siiba waxbarashada ma aha nolosha in qado iyo quraaci casho caruurta la siiyo PlayStation loo soo gada waxbarashadu waxay wax weyn ka taraysaa ayaha dambe ee noloshooda adiga hooyada ama aabahana waxaa laga yaabaa in aad u soo baahantanto wiilkaaga iyo gabadhaada haddii waxbarashadu meel wanaagsan ay gaaraan waxay noqon doontaa geedkii aad maalinta birito aad harsan lahayd أصحابي آدي آدي يا دم هاد سنتين سلانتين انت بدن اسو قارت قيبها كلا الدوغن اي عالم كا انتي يريد اي يرعى جسنا او آد هاود آنو كو كلا مغنين قفو لي بقو ولالا او مركاسي سلانتاس الى سو قاري آدي آدي يا دي كاكم هاد علنيا الى سبحانه وتعالى الدعاء دينا رنتي واو أخبالي وانا اجيدا انا ندبع اسكو صلابني وحان اسكو ديدونا مروالي باوحي ابديد انا ندلس السعية لانتينا ما يسن يسوف تقلين
إن أنا بين كان عاوه هل كان الصوف ليستو دعدي وين دلتي أتبد نوم هالسنتين أنت أصحابه إسلامته يدعد أنت با يسوق بسهولة لكن سالم دورة أو إذا كنا فا وبلا توفيق. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.